مرنا وان اركي دونا ماشان او دقمه دو اله اله دو وانا حقيقة شروطه دقمدنا وان لما استرانت وان لما استرتين ان ان لغونا واقع ان لمن ما هني مسؤولين كتبسر معاملك قبل كبنادر وهركع يقدو ميكو حقين كأمنيجي سياسة قبل كبنادر انا قدو مياه قديقة كرميركا يحوغ ياها قبل كبنادر يا وحي سعداء الكوتاقين حرونتا معاملك ديقان كجرس بالي يسيدو كلا حرونتا دقمدا كحدا مسؤولين تان كسعودية قبل كبنادر يا وحا هل كان كوسر لو يقدو مياه ديقان كجرس بالي يكو حقين ديسا وجهد كسعداء الكن ايا ها مد معاملك قبل كبنادر اي مدوين كان يكو قيمين ايين شقادة دقبوين كقبل كا سيقارة ديقان كقرس بالي يدق مدى كاحدة يدونا مسؤولين تنهي كدوا ديين إنه صوصاري دونان ديقان ندى يدق موين كمقدشة وقو أمنيقا فيعان وقهرين وحا قوبتا كهاد ليق دوميها ديقان كقرس بالي يسيدو كلاحوغا ياها قبل كبنادر كوا سيو كور بيحيي سعدال كا وف ديقاني مانتاي كوغارين ديقان كقرس بالي عن موها يسولو وينينا مانتا مرتي شرف قال كان نوو يميد kulanka oo koorgalka maxuu ahaay sidee u shaqeeyso degmada maxuu ahaay garas baali iyo baxada weyn maxuu ahaay ka socday maxuu ahaay gobolka baraandir astariyabo iyo tiimkiisa kormeerada ay ka wadeen gobolka baraandir ayaan maanta qayb ka nahay inuu soo gaareen maanta deegaan garas baali waxaan u warbixinay deegaankan sidoo u shaqeeyo habsami socodkiisa hawlaha ka jira hawaye waxaan isla qaadanay waqti dheer ayga u kuurgilaya howlaha iyo maxuu ahaay qaabka ay u shaqeeyso deegaanka waxa way indhahooday ku arkeen xog aruurintii waxaan u fumaleynaa inay maxuu ahaayay ay ayuu qaateen ay maxuu ahaayay warbixin ku filan aan ka siinay deegaanka waxa indhahooday ku arkeen iyo waxaan anaga maxuu ahaay u sheegnaba inay inta xog aruurintaas haystaan waxaan rajaynaynaa habsami socodka uu u socdo gobolka baraandir daadiyintan oo kale arki ma jirin howlahan maxuu ahaay tuso itaabsiiga ahoo waxuu ahaayey aan looga sheekeeyeyn maamulka gobolka baraandir ee intuu xafiisyadiisii kasoo tegey oo runtii u kuurgelayo bulshadii deegaanada weliba fogfog ee maxuu ahaayey gobolka baraandir oo maxuu ahaayey kormeerayo oo fiirinayo bulshadiisii oo ka warqabo aada aan ugu mahadcelinaynaa maamulka gobolka baraandir waxaa la kulanay koonsalka oo aan ka wareysanay xaaladaha guud iyo sida shaqadu u socoto iyo sida dowladda hoos uga falgasho halkan iyo isku xirka bulshada iyo ayaga iyo sidoo kaleeto dakhli aruurinta kaalinta ay ka leedahay deegaan Garis Baley sida ogtihiinba Garis Baley waxay ka mid tahay deegaanada cirifka ah ee magaalada Muqdisho lagu sugo amnigeeda waana wax weyn oo runtii aan aragtay magaalada Muqdisho isbeddelka amni ee ka yimid wuxuu maaragtay qayb ka yahay shaqadii halkan ka hayaan maamulka deegaanka Garis Baley oo runtii ah deegaan maanta inay degmo noqoto qarka u saaran oo sharciyadii kaliya ka dhiman iyadiina hadda oon prosesi ku jirtahay waxaan leenahay marka koonsalkana waa aragnay meelay ku liiteen waa isla aragnay wixii ka dhimanna sidoo kaleeto waxaan rabnaa markii lasoo bandhigayo kormeerkii qiimeynta inay meeshaasi oon kaalintooda ka muuqan doonta haddii ilaah yiraahdo waxaan rabnaa sida hadda ka muuqato shaqadii wixii aan ka dardaarannay si gaar ah maamulka ula ballanay inay halkaas shaqada ka sii wadaan sii dardar geliyaan oo ay maaragtay biyadeysdaba ina yeelan nadaafadii laga shaqeeyo amnigii laga shaqeeyo isku xirka bulshada laga shaqeeyo howlaha badan oo halkan aan maanta ugu wada hadalnay inay maaragtay halkaas ka sii wadaan waa mahadsihii mar kale gabagabada waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir sidoo kalena gudoomiyaha guddiga kormeerka wuxuuna yaba uu sheegay in deegaanka Garis Baley dhowaan loo aqoonsan doono degmo maadaama ay buuxisay shuruudaha laga doonayo degmada wuxuuna mas-uuliyiinta Garis Baley iyo kan degmada kaxda uu ku amaanay dadaalka ay ugu jiraan u adeegida bulshada deegaanka Garis Baley aan joognaa oo maanta aan saakan nimid oo hadda uu maaragtay kulan dheer kadib gabagaban noo yahay soo gabagabaysanay shirki dabcan kormeer muddo dheer qaatay oo degmooyinka dhan aan ku soo marnay iyo deegaanada ayaan saakay Facebook koowaad waxaan ku soo gabagabeynay deegaanka Garis Baley dabcan kormeerkii aan ku soo sameeyay degmooyinka iyo deegaanadana qiimeyntiisa hadda loo fariisan doono hadduu Ilaahay yiraahdo maadaama aan Facebook koowaad soo dhameynay
waxaan rajaynaynaa deegaankan waa deegaan aad iyo aad u ballaaran xaqiiqatan degmo iyo ka badan astaahila prosesskaas insha Allah waa socdaa waxaan rajaynaynaa inuu dhameystirmi doono haduu Ilaahay yiraahdo oo mar dhawaan arki doono meeshan oo degmo haduu Ilaahay yiraahdo waana xaqiiqatan shuruudihii degmadana waa dhameystirantay waa dhameystirteen in uun lagu dhawaaqaa uun dhiman maahane markii la yiraahdo caafimaadkii waxbarashadii arrimaha kala duwan ee dadka ma aragtay degmo ay ku noqon karto degmo markii loo la rabo saldhigyadii ku yaala wax walba u dhameystiran marka aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan rajaynaynaa inaad shaqadana si laban laabi doontiin annagana waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah ta'ala soo saari doono qiimeyntii iyo kormeerkii aan muddada soo wadna haduu Ilaahay yiraahdo natiijadeedii marka maalin wanaagsan haduu Ilaahay yiraahdo ayaa Nuur Xirsi Shabeelle TV Muqdisho.